فايديستو وح إلهي كود وين إياه ومدان بنانين وحاسو كلين للداودا والله أعلم. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. شيخ سائل كان وحاولي إن ير وقبل بسوق قرطين يروا عن أيي وهاي ولا بيتبنشرة قرآن كاشن يتبنشيس حفظسان صلاة تراويح لما كدبت كان كنا أنيجا إياه بلها جوريجا شوجا. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. قفك إمام كايدتك تكيناية دتك اللي تكيناية أمر هجان نقدان أما الدمر هان نقدان مركو هرب الله ما شردية إنه يهي قف قانجار قف قانجار هين با دتك إمام نقون كرو تكين كرا وحا شرد إنه يهي قف مميزة قف قرات صدي وفهم أي عبادتني وحا تاي وأنا يدعى وقتي رسولك عليه الصلاة والسلام بخاري صحيح سوكوري صحابي يرو دادي ستدبتشير لقوت المامي إنه قوم كيس أمد تلكي يساقوا إماموها صابتك أنت نوحا يا هيد إنه يساقوها كو قرآن بدن وميل ودابي الدقنايين وهي صومران دادك كسو نقدم مقالة مدينة مركا دادك سي قرآن كاي رسولك عليه الصلاة والسلام كسو مقلان ayaa inanka yari uu ka dhageysan jiray marka quraan badan buu sida ku helo oo ku xifdiyay quraankaasina sharaf buu u yeelayo imaamkii qoomkiisa ayuu noqday waxaana rasuulku kaleey salaatu wasalaam uu yiri sa bukhari muslim wariyeen ya ummul qawm aqra'um li kitaabillah dadka waxa tukinaya ka u quraan yaqaansan aqra'uhumna loogama jeedo kooda u cod fiican loogama jeedo ee waxa looga jeedaa أحفظهم كودا وحفظ بدن آيات كناية مركاينا كاير ما دام القرآن كويدين كي يقانه ويسقوا ويدين كقرآن يقان سيهاي يعني إنه يدين تكية واحد باتيكم أجرته إنه اللي بيتبنشر يهاي إنه قان قارين وادعي كرتا يسقوا اللي بيتبنشر ويدا قرا لقما قان قارو لكن حتى هدي أنه قان قارين قفان قان قارين سيدا عن تلمامي إمام ضدوا ونقن كرا والله أعلم. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. شيخ سائل كان وحاولي هاي قفك أي قعنتي سميدك أبد قبطو أديو استعماله مالقعدة مفرقيتها يوحي لها المالة دين توارنتا محيك قبطا أفيدونا بارك الله فيكم. قفكو هديو مالقعد أما قلبك كلا لمدكا وحكو عنيو marka lafteeda waxa waajiba inuu isticmaalo gacanta midig gacanta uu ku qabanaya in noqoto gacanta midig inuu marka isticmaalo qalabka mar hadii gacantii midig uu ku hayana wax dhibaato ma laha oo daliil xaaraantimeynaya qofku inuu malqacad ama fandhaal ama wax la mid ah wax uu ku cunaa ma jiro laakiin sida wanaagsani waa inuu qofku gacmihiisa wax uu ku cuno si ay ugu suurto gasho sunayaasha qaarkood inuu fuliyo sida inuu saddex farood oo kala wax ku cuno oo malqacadii de saddex farood ku suurto gelin mayso laakiin haddaad gacantii ku cunayso waad kala reebi kartaayo saddex baad ku cuni kartaa labana waad ka reebi kartaa saasoo kale cuntadii marka uu dhamaysto qofku farihiisii waa leefi karaa wixii ku hadhay waa ka leefi karaa inay barakadii taa ku jirtana waa dhici kartaa ورسولك عليه الصلاة والسلام لا فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة وكيلي مركو ديدق عنت إلا ما يرام الله ما صحه يدون لقل فين راشينك وحويان مري وحانا الشيغان علماء قاركود قفكو مركو قعنتي سوحكو عنو إن يتشران دي عامو قفك واحتر أوله وفراها اللفتو ذا كصوبحو إلهي سبحانه وتعالى وكو أبوري تانا كهلي ما يو ملقعد واستعمالي waxaan ku soo ururinayaa malqacad iyo fandhaal iyo kuwa la midka in wax lagu cunaa waa mubaax hadii gacanta midig lagu qabto waa mid banaan laakiin inuu qofku gacantiisa isticmaalo ayaa ka wanaagsan oo ka afdalsan wallahu a'lam. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. شيخ سائل كان waxa uu leeyahay gabadhayda ayaan ku iri marar badan waan ku furaya sababtuna waxay ahayd shaydaan soo dhex galay iyaduna markaas aan ku iraahdo ayay dalabtaa furniin
markaan ereygaa ku idhaahdo ayay furniin dalabtaa. mararka qaarkood aad bay u cadhootaa, kitaab qur-aanana way soo qaadataa iyadoo ku dhaaranaysa. marka ay kitaabkaa qur-aankaa ku dhaarato ayaan aniguna iska cafiyaa. sheekh, arrintaa maxaa uu noqonayaa xukunkeedu? ma furniin mise furniin la-aan? afiiduuna baaraka allahu fiikum. dalaaqu waxa uu dhacayaa ama furniinku wuxuu dhacayaa markuu yahay mid munajaza oo aan waxba lagu xidhin, uu ninku leeyahay gabadhii waan ku furay, isla markaana dee uu casmiyo uu jaro oo idhaahdo waan ku furay. laakiin ballanqaadka ninku uu ballan qaado xaaskiisa inuu furi doono, sida su-aasha ku xusan oo uu yidhaahdo waan ku furayaa, waan ku furay maahe waan ku furayaa buuhi, ama waan ku furi doonaa, taasi waa ballanqaad. hadduu ballanqaadkii ka dhabeeyo uu furana dalaaqii waa dhacaya. haddii aanu ka dhabaynna wax dalaaqoo arrintaasi ay tusinaysaa ma jirto, oo gabadhu sidaasi waxa weeyaan ku furmi mayso. haddii ninkii gabadhii uu ku yidhi waan ku furaya, weliba uu ku celcelinayo dhegaheeda uu ka badiyey, inay iyadu tidhaahdo ifur iyada dembi ku noqon mayso. waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha talaaq fii gayri maa ba'sin faljannatu calayha xaraam. gabadh kasta oo ninkeeda weydiisata furniin iyadoo wax dhiba oo ku kalifaya aanay jirin, jannadu mamnuuc bay ka tahay gabadha. laakiin gabadhan wax ku kalifaya baa jiro, isagiibaa markaa dhagaheeda ka badiyo mar walbale waan ku furaya. marka haddaad ifuraysa ifur hadday tidhaahdo iyadu ku dembaabi mayso. furniinkuna maaha wax lagu ciyaaro oo carabka waxa weeyaan lagu badiyo. guri dhan oo dhisnaa ayuu duminayaa. dad fara badanina marka hore waa fududaystaan, marka dambena waa ka murugoodaan. marka hawshiisu waa culusta in lagu ciyaaro oo la sahashado la fududaysto ma aha. qofku marka hawshaasi uu fulinayo waa inay noqoto mid uu ka baaraandegay oo go-aan dhaba uu ku gaadhay oo u arkay inay tahay taxaaladaasi ku habboon sharci ahaan iyo nolol ahaanba. wallahu aclam. baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. isla su-aashan gabadh baa soo qortay, waxaanay tilmaamaysaa gabadhan kolle mashaakilka iyo dhibaatooyinka usariga ee qoysasku waa ku badan yihiin su-aalaha. waxay tili ninkaygii ama zawjkaygii baa igu xumaaday ee sheekh maxaan sameeya ad igula talin lahayd? baaraka allahu fiik. arrimaha markaa xallintoodu waa arrin u baahan in qaadi loo bandhigo, oo de labadii qofba qof waliba uu sheegto waxa uu ka cabanayo, deetana labadii qof inta loo gar qaado, kii gar daranna gardaradiisa loo sheego, kii laga gardaran yahayna in laga gardaran yahay markaasi uu ogaado. intaa dabeed ama ha sabro ama go-aan kale waxa weeyaan ha qaatee. laakiin inagu halkan oo kale waxaynu ka sheegi karnaa waa tala uun, oo gabadha ninkeedu uu ku xumaaday waxaynu leenahay ninku inuu kugu xumaado waxaa dhici karta sababteedu inay tahay dembiye adigu ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay. oo dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen ilaahay subxaana wa tacaala markaan caasiyo waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga. raggaa sidaa odhan jiray. dumarka laftooda waa ku dhici kartaayo ilaahay subxaana wa tacaala markay caasiyaan waxaa dhici karta inuu ninkii ku dabeecad xumaaduu qallafsanaado, ama uu noqdo mid dhibaataynaya, ama afa ku dhibaateeya, ama adin waxa weeyaan ha ku dhibaateey, xuquuqdeedii aan ka soo baxahayn. marka qofka muslimka ay had iyo jeeraale dhibaato marka ay la soo dariisto, cidda u horeysa uu tuhmaya waa inay naftiisa noqoto, isagu dib uu isugu noqdo. oo qofku waa inuu isxisaabiyo, xaalkiisa dib u eego. ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay dhibaatada dadka ku dhacda inay naftoodu markaa sabab u noqon karto. awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. waa saxaabadii rasuulka oo dagaalkii uxud 70 lagaga dilay, 70na la dhaawacay, bal nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay. ayaa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma markii ay idinku dhacday musiibo, yacnaa labanlaabkeed idinku aad geysateen dagaalkii beder, ayaa waxaad leedihin sidee bay arrintan inoogu dhacday annagoo muslimiina? waxaad tidhaahdaa buuhi ilaahay nebi maxamedo waxaad ku tidhaahdaa qul wa min cindi anfusikum,
yacnaa idinka ayaa sababu ah wax allaala wixii xasano iyo wanaag aada la kulanto waa inaad aaminto xagga ilahay inuu kaaga yimi oo ilahay waa inaad u mahadnaqdo wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik wixii xumaan iyo dhibaato ku taabatana xagga naftaaday kaaga timi uhi ilaahay subxana wa tacaala had iyo jeerana dadku taama dareemaan hadday carruurtii kugu xumaadaan ama ninkii gabadhii ku xumaado amaba se gabadhiiba ninkii ay ku xumaato ama jaarkii uu kugu xumaado meel kaluunbaa dawo laga raadiyaa qofku isma yidhaahdo war bal adigu dib isugu noqo waxaaba dhici karta adigu inaad dembi ku jirto dembigaa ciqaabkiisii arrintani ay tahay ilaahay subxaana wa tacaala siduu doonuu kuu ciqaabaya wuxuu doono ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu ciqaabaya markaa talada koowaad waa taa naftaada dib ugu noqo isbaadhbaadho wixii khalad aad ku jirto ilaahay uga toobadkeen wixii xuquuqda ilaahay ka mid ee aada dayacdayna ka soo bax oo adigoo adigu ilaahay ku khaldamaaya oo xuquuqdii ilaahay dayacaaya inaad ka cabato khalqiga ilaahay kuwa ka midii inay xaqaagii dayaceen ama inay kugu khaldameen iyada lafteeda ayaa gardarra ah oo arrintaa garawshiiyo qofku ku heli maayo ilaahay baa subxaana wa tacaala adiga kaa weyn xaqiisuna xaqaaga uu ka wen yahay khaladka laga galaana khaladka cid kale laga galo uu ka wen yahay arrinta kale waxay tahay taa marka laga gudbo dhibaatadu sabir bay u baahan tahay sabirkuna min mafaatiixi lfaraj furayaasha dhibka lagaga baxo ayuu ka mid yahay marka waa inaad sabirtid haddii aada ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii dhibka lagugu hayo aada u sabirtid waxaa dhici karta inay arrintaasi sabab u noqoto in ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi uu kaa dulqaado waxaa kaloo iyaduna kula gudboon inaad ilaahay subxaana wa tacaala barido inuu ilaahay adiga ku hagaajiyo iyo awlaadaada ninkana ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hagaajiyo ilaahay baa subxaana wa tacaala wa xanuuniya waxna hagaajiya markaa xaaladda aad dhibaataysan tahay ilaahay ugu tawasulo rabbi ku bariyo ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso ninka inuu ku hagaajiyo dhibkiisana ilaahay kaa badbaadiyo wanaaggiisana ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo xigsiiyo waxaa kaloo dee xuluushii ka mida isaga laftiisa inaad waaniso oo aada talooyin fiican aada siiso qalbigaa ka soo go-ay haddii adiga waxba uu kaa maqli waayena cid kale waxa weeyaan inaad u dirto oo aada isleedahay malaa waxbuu ka maqlayaa ilaa arrintu ay gaadhi kartaba in la saaro laba guddi oo dhinacaaga iyo dhinaciisa kasoo kala jeeda oo idin dhexdhexaadiyo markaa islaax idinka dhex rida ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi wasulxu khayr isagoo ka hadlaya qadiyadda ku saabsan ismaandhaafka ninka iyo xaaskiisa heshiisku waa khayr had iyo jeeraale dadku waxaana isku qabtaan oo wax la xallin karo weeye oo heshiis laga gaadhi karo oo la sixi karo marka waa in dhinaca looga wareegay maaha in lagu degdego markiiba in la kala dhaqaaqo oo gurigii la burburiyo deetana dhibaatooyin badani arrintaasi ay ka dhashaan xuquuqina ay ku dayacanto wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay ducada qunuudka la yidhaahdo oo ramadaanta witriga la akhriyo ayay xidhiidh la leedahay waxaanu yidhi ma'muumka iyo qofka ku daba tukanaya imaamku ducada lagu ducaynayo witriga markay ammaan wadato alle la ammaanayo iyo loo mahadnaqayo ilaahay jalla wacalaa aamiin ma lo odhanayaa gacmahana kor ma loo qaadayaa afiiduuna baaraka allahu fiikum ducadu sideedaba maaha mid ku kooban ama ku urursan su-aasha ilaahay subxaana wa tacaala in wax la weydiiyo dikriga ama xuska ilaahay la xuso laftiisa ayaa ducaa subxaana allah waa duco alxamdu lilah baa ducaa allahu akbar ayaa ducaa iyo kelimaadka dikriga la midkaa kelimad kastoo ilaahay subxaana wa tacaala aada ku weyneynayso oo rabbi subxaana wa tacaala aada ku ammaanaysaa waa nooc ducada ka mid ah waxaa markaa khalada in ducada loo qaato uun su-aasha tooska ah waxaana ka mid ah aadaabta ducada inay ducadaada ku badan tahay bal bilowba ay u tahay ammaanaad ilaahay subxana wa tacaala ammaanayso u fiirso suuraddan aynu ku tukanno ee ragcad kasta aynu akhrina la dhaha suurat lfaatixa ilahi wuxu uhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa ammaan ilaahay la ammaanayo alraxmaani araxiim sidaas oo kale maaliki yowm ddiin waa sidaas oo kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin
واعتراف لا اعتراف يولا قران يا حق إلهي وإن كلدي لعبده كلدينا لكالميستو انت سيد بديت بيت ميهدين الصراط المستقيم سواش إلهي ونقوها نوني وضد توصل وحانا يراهدان أن عربت وحكم كودا كمدا إن الكريم إذا أثني عليه أعطى كديق سيغاي مرك الله أمانه أي يدو حبان لو ويديسان ستوس سؤالا لو قوتهن ووح بحيا مركا الدعاء قنوضة كلمات كيدا ودمي والدعاء وانا الذكري وحس إلهي هدي أي سؤال تهي يا هدي أي تهي كلمة إلهي لو قوينين يا هدي أي تهي مد أمان إلهي سبحانه وتعالى يكترته مر هدي دمان تود باي دعايهن آمين بالورانية اللهم اهدنا في من هديت آمين بالورانية هو الدعاء فإنك تهدي وعافنا في من عافيت والدعاء كلماتك كدن بيا إلهي سبحانه وتعالى لغو أمانا يانا يقول لفتودن والدعاء دمان تود بآمين بالورانية صحابنا وحكسوا أرورتي دعاء القنوت أما قنوت دا إني آمين ورنشرين لما نشيقين إني كلاقاد تشرين كلمات كقار كنا آمين أي كذب ورنشرين قارنا أي كاموس تشرين مركا دمان با والدعاء وحلقة دبا ورنا يا إمام كقنوت يا آمين والله أعلم. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. شيخ سائل كان وحولي هاي صلاة اللو يقانا صلاة شروقة وقتها عدعيد واي صوبح ذو لتكدو وقتها صلاة لتكنا يوم ممرك عدعيد واي صدا وصوبح ذا لتكنا مسد دقائق يوحويا مدكدي بوا لتكنا إلا عشان 8 دقيقة كلا أفيدونا بارك الله فيكم. وحى رسول كانوا عليه الصلاة والسلام وينودي يدي صلاة الصباح مركا لتكدو إن صلاة كلا لتكدو إلا يقرح دو أي صوبة حيصو وشنطة وقتية صلاة اللي سود يدي مد كم يدويان سببت اللو ديدينا ومد لينو عديي وقرح دو مركا أي صوبة حيصو وحا أسجودا شيطان ككوا قرح دا عابدا وشيطان كاقيسيه سكوب بيغا marka sujuudi qorraxda ay sujuudayeen waxay u dhacdaa shaydaanka qorraxda isku beegay sidabana qof kasto caabudo waxaan ilaahay ahayn wuxuu doonayaba ha noqdee shaydaan buu caabuday waa ka ilaahay alam ma'ad ilaykum ya bani aadam alla ta'budu ash-shaytaan innahu lakum aduwwun mubin yaran ballan idinkaga qaadin bani aadamow shaydaan inaydan caabudin yaani qof kasto waxaan ilaahay cidaan ilaahay caabuday shaydaan buu caabuday waqtigaasi qorraxdu ay soo baxayso ee wali aanay kor u kicin in la tukada waa xaraan oo la tukada salaad aan sabab lahayn oo qofkii salaada faralka ay salaan ay dhaaftay waqtigaas oo kale waa tukanaya salaadii sababta lahaana waa la tukanaya hadii qorraxdu salaha waqtigaas oo kale ay madoobaato waa salaad sabab loo sababteedu kusufu shamsi weey haddii qofku masaajid uu soo galo waqtiga salaadii tahiyatul masjid kana waa la tukanaya salaadaha sababta loo dhan waa la tukan karaa salaada la diiday waa salaadaan sabab lahayn waa taa culimada fiqigu ay u yaqaaniin an-nawaafil al-mutlaqa sunnayaasha markaa sii deysane sabab gaar markaa aan lahayn marka qorraxdu markaa ay soo baxdaba lama tukan karo ee waxa salaad la tukan karaa uun idha irtafa'at qida rumhin waran qadarkii marka ay kor dhulka uga goodo sa rasuulku kaleey salaatu wasalaam uu tilmaamay waxaana culimada qaar kood ku qadareen sida sheekh ibn al-Uthaymeen oo kale kitaabkiisa sharh al-mumti' marka soo bixitaankeedii uu ka soo wareego qadar waqtiya oo ilaa 15 mirir ama 20 daqiiqo ah laakiin way soo baxdo way soo muuqatay oo waan tukanaya ma arintu waa inay dhulka kor uga goodo sida inaga ay noola muuqato ama qadarka waqtiga ugu yaraan 15 mirir waa inay ka soo wareegaan qorraxda soo bixitaankeedii markaasi ayaa salaadu ay fasax noqonaysaa wallahu a'lam. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. شيخ سائل كان وحاولي هاي dad yowga wadooyinka dadka ku baadha
markii ay ku baadhanayaan miyaad la dagaalamaysaa ood leynaysaa mise waad iska dhaafaysaa in lala dagaalamo see sharcigu muxuu ka qabaa afiiduuna baaraka allahu fiikum dadka shuftada ah ee qutaacu turuqa ah waa kuwa dembi aad iyo aad u weyn ku jira ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض إنه دنبغا سويا وحا موجينيا وحا لغو مغعابي دغالا ددكاس اي لا دغالميان إلهي iyo rasuulka إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله هذا ودا istaageen oo shuftay noqdeen oo dadkay baaranayaan ama waaleynayaan xoolahooda ayay dhacayaan sidee ilaahay ula dagaalameen xaq ilaahay waa ma xaq ilaahay waxa kamid ah arin kasta oo dan guud maslaxad guud oo umadu ay leedahay dadka islaamka ah waa xaq ilaahay subhanahu wa ta'ala maslaxada guudna waxa kamid ah nabadgeliyada kuwana dadkii baan nabadgelin naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii baan ka nabadgelahayn marka qofka xaqa guud ee umadu ay leedahay meel kaga dhaca xaq ilaahay buu meel kaga dhacay qofka xaqa ilaahay subhanahu wa ta'ala meel kaga dhacaana waa qof ilaahay la dagaalamay ka ilaahay subhanahu wa ta'ala dagaal ugu bareerayna waa mid jab u bareeray weey inuu jabo oo khasaaro adduun iyo aakhiraba hadaanu toobad keenin waxa kale dambigan inuu aad u weyn tilmaamaya ciqaabka adag ee loo dajiyay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri abaalmarintoodu waa maxay waa in la laayo an yuqatalu waa in la laayo waa in la daldalo waa in gacmahoodii iyo lugooda isweydaar loo jaro waa in la mastaafuriyo culimaduna waa isku khilaafeen ma dambiga ay galeen baa la eegaya dabeetana ciqaabka mid kamid ah lagu sameeynaya waxa la oranayaa waxba may dilina xooluun bay dhaceen ee lugaya gacmaha la jaro waxbay dileen hal la dilo waxay isku dareen dil iyo dhace hal la daldalo yaana waxna may dilin waxna may dhicin dadku bay baqa galiyeen hal la mastaafuri misaasa la oranaya misawa dambiyadan ay galeen ciqaabka ku haboon kuwan aayada lagu sheegay kamida xaakimka u dooraya markuu eega fal dambiyoodkoodu inta uu leeyahay labadaba culimadu way yiraahdeen ala kulli xaal tii la yiraahdaba waa ciqaab aad iyo aad u adag baa dadkaasi loo sheegay waxa laga dhalinyartu inay iska fududeystaan oo wax fudud u arkaan inay wadooyinka istaagaan oo dadka moobilada ay ka qaadaan arinta noocaasi waa xiraaba oo muxaaraba oo dagaal ilaahay subhanahu wa ta'ala rasuulkiisa ay kula jiraan qofka marka shufta ay hesho shuftadu ama ka hesho meel waxa weeyaan banaan oo dhulka miyada ah ama magaalada dhexdeeda ka heshay in naftiisa haday ugu yimaadaan uu difaaco oo maalkiisa uu difaaco oo cirdigiisa uu difaaca waa mid waxa weeyaan qofka u banaan oo naftiya maalka inuu difaaco qofka waajib kuma aha waa mid jaayis oo u banaan laakiin cirdiga inuu difaaco dil leeyahay dumarkaagi baa la kufsanaya inuu difaaco waajib bay ku tahay oo isaga marnaba in la dhiibo oo la sallima mid banaan waxa weeyaan ma aha qofkaasi hadii difaacaasi uu ku dhinto shahiid buu noqonayaa shuhadada aakhira ayuu kamid yahay difaaciya maalkiisa iyo dhiigiisa iyo cirdigiisa man qutila duna dami fa huwa shahiid waman qutila duna mali fa huwa shahiid waman qutila duna cirdihi fa huwa shahiid bur rasuulku alayhi salatu wasalaam kala dilay isagoo dhiigiisa difaaciya waa shahiid kala dilay isagoo maalkiisa difaaciyana waa shahiid kala dilay isagoo sharaftiisa iyo cirdigiisa difaaciyana waa shahiid marka su'aasha jawaabteedu waxay ku soo ururaysaa dadka shuftada ah ee dadka wadooyinka isu taagaya ee laynaya ama baaranaya ama baqa gelinaya in la iska difaaca waa mid banaan hadii cirdiga iyo sharafta qofka ay ugu yimaadaan iyo xariimka iyo dumarkana inuu iska difaaco oo uu ka celiya walaw hasabaha u noqoto in la dilay iyadu mid waajiba weeyaan wallahu a'lam بارك الله فيك وأحسن الله إليك شيخ سائل كان وحا وليهي قبر با سو قرطان فيليا waxaad noo faa'iideysaa dumarka adduunyadu jannada marka ay tagaan marra kale ayaa waxa weeyaan ay
guursanayo waxa weeyaan ay helayaan mise raggoodii adduunyada ayaa waxa weeyaan ay la kulmayaan oo ay helayaan afiiduna barakallahu fiikum gabadha kamida dumarkan adduunyada haddii jannada ay gasho iyada oo nin lahayd isaga ayuunbaa noqonaya ninkeedii jannada dhexdeeda nin kale waxa weeyaan oo jannada ku guursanaya ama loogu diyaariyay ma jirto saas ayaana tilmaantay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay kolley wuxuu eegtay su-aal nin dhalinyar uu soo qoray had iyo jeer waxaa dhacdaa markii dadka dhalinyartii ay haasaawayaan rag iyo dumar kelimaad ay isu adeegsadaan oo waxa weeyaan waan ku jecelahay ama xabiibi iyo wax la mid ah arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa afiiduna baaraka allahu fiikum labada qof inta aanu meher sharciga dhex marin ajanabi bay kala yihiin oo laba qof oo ajanabi kala ah bimacnaa xalaal aan isu ahayn mar haddii ajanabi ay kala yihiin uma bannaano gabadhu kelimaadka noocaasiya nin weli ajanabi ka ah oo zawjkeedii aan noqon oo meher aanu ku xidhin inay kelimaadka noocaasiya ku isticmaashaa ma bannaana ilaahay baa subxaanahu watacaala ku yidhi dumarkii rasuulka ummahaatu lmuuminiin falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad qowl dabacsan oo shahwad kicinaaya ragga markaad la hadlaysana kula hadlina oo arrinta noocaasi waxay damac gelinaysaa ka qalbigiisu uu buke bimacnaa xumaanta uu jecel yahay ee naftiisu shar ay doonayso haddii ummahaatu lmuuminiin caaisha radia allahu canha iyo xafsa iyo umu salama iyo umu xabiiba iyo kuwii lamidkaa saas in lagu yihi maxaad umalaynaysaa dumara kale kuwii cilmiga iyo khayrka ka agdhowaabaa sidaa lagu yidhi ka qaطcan ma banaano gabadho ama ha u qorto ama afka ha ka tidhaahdee kelimaadka noocaasiya inay ku tidhaahdo nin ajanabi ka ah oo weli aan ninkeedii noqon oo meheraanu ku xidhin ninkana waa sidaas oo kale oo ninku dee gabadha qalbigeeda ayuu fasahaadinaya kelimaadka noocaasiya hadduu ku yidhaahdo waxaa kaloo muhiima in la ogaado allahu aclam qofkan inay arrintani ka dhab tahay iyo in kalaba maaha qofku inuu isa sii wada daayo oo ninkani garan maayo gabadhan ula hasaawayo guurku inuu ka dhab yahay iyo in kale waxaaba dhici kartaba inay 10 khad gabadhan ay u furan yihiin oo markay khad dhigtaba mid kale haddana ay istaarayso waxaa kaloo dhici karta saas oo kale ninkan guurku inaanu ka dhab ahaynba oo xumaanba waxa weeyaan uu doonayo marka hadallada noocaasiya ee qalbiga wax ku tuuraaya ee shahwad kicinaya ee ilaahay in la caasiyo sabab u noqon kara in la isticmaalaa ma banaana wallahu aclam guurkuna waa inuu si sharaf leh u dhaco ninku gabadhii sidii saxaabadu say isu guursan jireen waan ku jecelahay iyo waan kaa helay iyo waxaan sheekooyinkani meesha may oolin waxa weeyaa ninku gabadha haddii uu ku qanco marka gabadhaasi uu waraysto ama uu arko ama mid marka hore u yaqaanay ay tahay iyadoo iyada aanay wada hadlinba ayuunbuu weligeeda u tegi jiro odhan jiray inantaada isii taasaynu u baahanay inaynu soo celino oo imika waxa leeyahay inankiiyo inantii waxay wada sheekaysanayeen 5 sannadood 10 sannadood maxay ka wada sheekaysanayeen ma alfu leyla wa leyla ba akhriyay waxaanoo sheeki waa maxay haddii guur diyaar loo yahay marka lagu qanco waa in hawshu ay dhammaato haddii kalena arrintaasi shar bay sabab u noqonaysaa shar badanna maanta sabab bay u noqotee waa in albaabkeeda la iska xidho wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay waxa aad noo sheegtaa waxa ay diintu ka qabto haddii qof meyd ah lagu tababarto iyadoo arrinta noocaasiya sababteedu ay keentay aqoon caafimaad oo lagu baranayo qalliin iyo wax la mid ah afiiduna baaraka allahu fiikum qofku haddii uu yahay qof muslima xurmuu leeyahay haddii uu nool yahay iyo marka uu geeriyoodaba ورسولك عليه الصلاة والسلام وحر أبو داود وريي كسر عظم الميت ككسره حيا شبينت اللي تشبيه قف كميت كالفتيسو وحي لمتهاي يدو اللي تشبيهي يساقوا النور أي لمتهاي وحانا آيات كقرآن كان لقى فهم يا قف كميت كان استدفاعي كرين إنه حق وين وليه هاي واتقف كقف حنتا
lagu shabahay qof walaalkii oo meeyda mid hilibkiisii cunaaya maxaa loogu shabahay qofkan la xantay waa maqan yahay oo isma difaaci karo kana waa meeydo nafti baa ka maqan oo isma difaaci karo waxa shariicadu ay diiday wax kala daayay qofkii dhintay in la caayo wala tasubbu al-amwaat bi rasuulku alayhi salatu wasalaam fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu dadka dhintay caayina xumaanooda sheegina wixii ay shaqaysteen ilaahay bay la hortageen abaalmarintiisana ilaahay bay subxaanahu wa ta'ala ka helayeen idinku waxba ka sheegina mar haddii ay adduunyadan ay ka tageen oo ay dhinteen waa haddii aan maslaxa sharciya ku xidhnayn wax ka sheegistooda marka qofkii meydka ahaa haddii la jarjaro oo lafihiisii la jajabiyo xurmada ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu yeelay ayay ka hor imanaysaa qof muslima laguma baran karo caafimaad iyo wax kala toona oo meydkiisa markaa lama jajabin karo oo lama jarjari karo kuwa gaalada iyagu xurmada noocaasiya male marka iyaga waa lagu baran karaa saasaanay fatwoodeen culimada casrigan ee soo gaadhay tibbigan ama cilmigan caafimaadka casriga sida sheekh ibnu baaz iyo aimada kale wallahu aclam بارك الله فيك وأحسن الله إليك شيخ سائل كان وحاولي هاي صلاة دحدة ما لقد عيسان كراء في صومالي أفيدونا بارك الله فيكم صلاة دحدة وحي كمت هاي ميلها سيجارة لوتشيدية إن الله سبحانه وتعالى لبريه وحانا كترت مواطن إجابة ميلا الدعاء الله أقبله وحكم إذا ميلها سجودة ورسولك عليه الصلاة والسلام يحول أقرب ما يكون العبد من ربه هو ساجد فأكثروا من الدعاء فقامن أن يستجاب لكم أدونكم ربي يقول له يمركز سجود سيئة الدعاء فربضية مركز سجود سنتهين واحد مدنتهين وبمعنى نبنى قنيصة إن دعاء الله يدين كأقبله وحكم إذا تصاصوا كلا مركز قفكوا التحيات كي ودميايو يسلي النبي عليه الصلاة والسلام الصلاة دي سيجب الجبائي تاين تانو سلاما نقصا ثم ليختر من المسألة ما شاء أبو الرسول هل كامركم مرأيو وحدون أيو إلهي سبحانه وتعالى هوي ديستو أصل كوين في عربي اللي قد عايستو لغة عربي إن اللي قد عايستو أي أصله قفكو حديثة آنو قرانا هين في عربي آنو قرانا هين أفك كلاو قرانا أيو إلهي سبحانه وتعالى وكبر يكراه دعادنا أفك اللي قد عايستو أما عربي هالنغضو أما أفكار هالنقطة كم ما هذا الكسلات الشبيه وهذا الأدونك إلهي سبحانه وتعالى الله الله إما هذا الله الله مخلوقات وهذا الكقفك مخلوقات كالله الله أي السلات الجبية لكن هذا الإلهي سبحانه وتعالى الله الله أما الذكر هالنقطة أما الدعاء مسألة هالنقطة سلات دي سوحبية لما هي والله أعلم بارك الله فيك وأحسن الله إليك شيخ سائل كان وحاولي هاي inaan aanu saaxiib nahay baanu islaynay kadib annaga oo aan heshiinin ayaa uu dhintay maxaa sheekh arinta noocaasi ay gala gudboon inaan sameeyo afiiduna barakallahu fiikum adduunyadan dadku habeen dhax bay ku yihiin maalin baqaar baa ka guuraya oo laga kaxaynaya dhammaantoodna waa geeri sugayaal inta adduunyada dusheeda waxa weeyaan ay joogaan إلهي بنا سبحانه وتعالى أرنتاسي كحكمي كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور قفك مسلم كاي جيريد وين حسوسنا هذا بل حسوسنا انتيدا هي هذا الهين تيدا وين فربديه أرنت نوعاسي وحي كعلي نيسا إنه كقابي وحصهي ونقول لها إلى يرتي waxa kale ay ka celinaysaa waxyaabo fara badan oo meel ka dhaca ama xaq ilaahay meel kaga dhaco ama base xaq khalqiga meel kaga dhaco yaani haduu qofku geerida xusuusan yahay inuu qof caayo ama dhiigiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco waa ka celinaysaa ولهذا رسول كان وحي نقول تلي إنه فربضنا حسوسنا أنت جيريدا سيترمذي وريي من حديث أبي هريرة أكثر من ذكر هذه من اللذات فربضية كمعمعان كترى حسوسنا أنتيس وحب ذنبو الدواء يهي أو خلدادا وددكو هاي كتشران قفك مسلم كاوحا لقدبون الدنيا دوش هذا انتو تشوغين ويسكيل عليها الشحناء على الحمضة حتى هذا قفك يسسيقان
arrintaasi culays bay qalbigiisa ku haynaysaa bal waxay sabab u noqonaysaa xaaladaha qaarkood inaan loo dembi dhaafin oo waxa uu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam habeenka shacbaan ay kala badhanto in loo dembi dhaafo dadka oo dhan laba mooyaane ka koowaad mushrig oo gaalnimadiisa diiday in loo dembi dhaafo ka labaadna waa mushaaxino waa mid caloolximo adduunyo ku dhisani ay ka dhaxayso isaga iyo walaalkii labada daaya baa la odhanayaa ilaa ay heshiinayaan bal rasuulku wuxuu tilmaamay isniin iyo khamiis kasta dadka in loo dembi dhaafo ilaa dadka mushaaxiniinta ee caloolxumo ay dhex taalla mooyaane markaa qofka waxaa la gudboon adduunyada intuu joogo inuu ku noolaado salaamatu sadrin laab caafimaad qabta oo cidna aanu cadhaysnayn cidna dhibaato iyo mashaakil aanay kala dhaxaynin mashaakilkan adduunyana dhammaan maayaan adduunyada qiimeeda haddaad garatana cidna waxa weeyaan sidaa isugu seegi maysaan haddii dadku ay isku dhacaan ay isjiidhaan ay isa seegaan waxaa la gudboon inay iscafiyaan oo ilaahay subxaana wa tacaala cafiska xataa haddii lagaa gardaran yahay aad iyo aad buu rabbi subxana wa tacala u dhiirigeliyey fi lqur'aani alkariim faman cafaa waaslaxa faajruhu cala allah maxaa ka weyn qofka waxa weeyaan ciddii ku khaldantay cafiya oo dhibaatadii taagnayd islaax iyo heshiis iyo wanaag ku bedelaa ajarkiisa xataa lama qadarin oo ajarkiisu waa intaa lama odhan faajruhu cala allah ajarkiisa ilaahay baa u ballan qaaday ilaahayna subxaana wa tacaala waa haniyun kariim waa mid deeqsiya oo isla markaa hanina ah ilaahay faqiirna maaha bakhiilna ma aha mar hadduu addoonkiisa ajar u ballan qaaday aanu xadkiisa sheegin wax weyn baa ilaahay subxana wa tacala laga filanaya qofkii markaa dhibaato idinka dhaxaysay iyo caloolxumo oo aad cadho ku kala maqnaydeen haddii uu dhinto haddii adigu aad xaqdarro ka tirsanaysay inaad cafido ayaa kuu fiican inaad cafido haddii adigu aad gardarrada lahaydna maanta waxa weeyaan kuma cafin karo qofkii waa dhintay waxaa kula gudboon inaad qofkaasi aada u ducayso bal inuun in xaqiisi uu kaa gudmo oo haddii aad cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegtay ammaan waxa weeyaan aad ku bedesho ammaantiisa iyo wanaaggiisa dadka inaad ku dhex faafiso wixii xaq kaaga maqnaa qofka ama dhiig ha noqdo ama maal ha noqdeena waa inaad iska gudbiso oo ciddii markaa dhaxalkiisa leh inaad farta ka saarto ayaa waajib kugu ah waayo maalin baa iman doonta dhiigna aanad iska bixin karahayn xoolo cid aad ka haysatayna aanad u gudi karahayn waxa loo goosanayaa ay noqon doonto xasanaadkii aad samaysay kuwaasi marka la dhammaystana xumaanihii dadkii aad ku khaldantay dhabarka lagu saari doono kadibna naarta lagugu tiiri doono ciyaadan billah ilaah baynu naar ka magan gelaynaa wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay qofku haddii uu riyoodo isla markaana uu soo baraarugo isagoo xubinkiisa taranka dareen uu ku jiro laakiin aanay biyo ka iman markii uu indhaha kala qaaday kadib ay biyuhu soo dhaafaan isagoo soo jeeda arrinta noocaasi soonkiisi wax ma yeelaysaa afiiduuna baaraka allahu fiikum ixtilaamka oo qofku isagoo hurda inay biyahaasi ay ka yimaadaan soomka marka hore taasi waxba yeeli mayso haddii qofku isagoo soo jeeda lafteeda ay ka yimaadaan laakiin aanu isagu arrintaasi baashirin oo aanu keenin sababteedana aanu lahayn taasi soomkiisa iyada lafteeduna waxba yeeli mayso ta wax yeelaysa waa qofku isagoo soo jeeda inuu keenuu soo saaro ama sabab uu u noqdo oo dee uu noqdo mid shahwadiisii gutay oo shahwadii laga xaaraantimeeyey bisha ramadaan ilaahay daraaddii aan uga tegin wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay ka waran maxaa uu xukunkeedu noqonayaa qofka dadka marka ay ducaystaan ducada gacmaha ismariya ee gacmaha isku masaxa arrinta noocaasi maxay diintu ka qabtaa afiiduuna baaraka allahu fiikum arrinta ku saabsan marka ducada la dhameeyo in gacmaha wejiga lagu masaxo ma aha arrin sugnaatay axaadiidta ku soo aroortay waa axaadiid daciifa waxaana arrintaasi si fiican uga hadlay oo cilmi oo balballaadhiyey sheekhii la odhan jiray bakr abu zayd raximah llah waa geeriyooday wuxuu leeyahy kitaab qiimo badan oo la dhaha tasxiixu ducaa sixitaanka ducada iyo qaabka ilaahay subxana wa tacaala loo baryaayo marka gacmaha marka ducada la dhameeyo in wejiga lagu masaxaa
maaha mid axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ku sugan qofka markaas sameeya isagoo aaminsan arrintaasi inay diinta ka mid tahay ama baraka ay leedahay wuxuu noqonayaa qof sameeye camal bidca ah camalka bidcada ciddii samaysana waa lagu celinaya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad qofka sameeye camal aan shareecada waafaqsanayn waa lagu celinaya si aad u ducaysanaysa gacmaha si aad u taagayso iyo hadhow halkaad marinaysa iyo ducada dhinacaad ula jeesanaysa iyo waxaasoo dhami waa arrin cibaado ah inaad adigu iska jidaysato ama arrin aan daliil lahayn aad iska samaysaa mid bannaan maaha waxaynu ogsoonnahay gacmaha marka la ducaysanayo in sacaabada kor la xigsiinayo oo xagga sare loo taagayo oo taasi aadaabta ducada ay ka mid tahay waxaa rasuulku uu diiday in hoos loo foorariyo sababtu maxay tahay allahu aclam waa cibaado waa arrin laynagu addoonsaday weeyaan marka maaha markaad ducaysanayso sidaad doonto inaad iska yeeli karto markaad tukanayso sidaad doonto si aanad u yeeli karin ee sidii lagu jideeyo inaad u tukanayso ayaa markaad ducaysanaysana waxaad u ducaysanaysaa sidii lagu jideeyey waxna ku dari maysid jidaysanna maysid waxaan sharciga ku soo aroorin wallahu aclam baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay goormo ayaa laga hadlayaa bidcada ma marka ay muuqato mise marka ay qarsoon tahay afiiduuna baaraka allahu fiikum yani marka dadka waxa weeyaan ay dhexdooda taalle lagu faafinayo mise marka waxa weeye qofku uu si gaara isagu bidcadii u samaynayo cidna aanu u sheegi haynin muuqato iyo qarsoon tahay sidaasuu uga jeedaa sida su-aasha aan ka dareemayo baaraka allahu fiikum bidcada waxaa la yidhaahdaa horta waa maxay maxaa bidca marka hore waxaa bidco la yidhaahdaa camal kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo aan shareecada ku soo aroorin nebi maxamed iyo saxaabadu toona ilaahay subxana wa tacala aanay ugu dhowaanin bidcadu waxay noqon kartaa mid ficliya wax la samaynayo waxaa kaloo ay noqon kartaa mid tarkiya qofku waxyaabaha qaarkood in laga tagaa inay cibaado tahay iyo wax ilaahay loogu dhowaanayo hadduu aamino shareecaduna aanay sheegin ka tegistaa lafteeda ayaa bidco noqonaysa waxa weeyaan maa uxditha fi ddiini min gayri daliil saddexdaa sifo wixii laga helaa bidca maa uxditha wax diinta horta lagu soo daray maa uxditha wax la soo cusboonaysiiye weeye fi ddiin halka lagu soo cusboonaysiiye lagu soo darayna adduunyada maaha ee waa diinta min gayri daliilin iyadoon daliil loo haynin taasaa markaa bidca la yidhaahda bidcaduna waa shay madmuuma waa gardaro oo sharcigii ilaahay buu qofkani dee wax ku daraya oo kaanamaa inuu naftiisa musharicu ka dhigaayo jideeye markanuu diintii ku daraayo ou le ilaahay baa loogu dhowaanaya janna lagu helay waxaan shareecada ku soo aroorin ilahay baa i am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam yaadan bihi illah rasuulkuna bidcada maalin walba waa ka digi jiray ha dhibsanin haddii bidcada aada looga hadlo danteennaa ku jirta danta diinteennaa ku jirta oo haddaan bidcada diinta lagaga tiraabahayn waxaan diinta ka mid ahayn baa diinta ka buuxsami lahaa sida ku dhacday diinta kiristaanka oo markii culimadoodu kaga tiraabi waayeen dadkii diintooda wax ku daraayey diintoodii waxay noqotay mid bedelan oo qofba wax uu ku darsado laakiin diinulislaam wuxuu ilaahay ku ilaaliyey culimuu ilaahay u nooleeyey cid kasta oo wax ku soo darta kaga tiraabaysa wala war ka daaya dadkiina u sheegaysa shaygaasi inaanu diinta ka mid ahayn nebi maxamed baana taa aynu kaga dayanayna oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo uu khudbadaynayo bidcada dadka waa uga digi jiray washaru lumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca buu odhan jiray arrimaha waxaa u shar badan waxa weeyaan waxyaabaha diinta lagu soo daro wax kastoo diinta lagu soo darayna waa bidco saxaabadiisa iyadoo u muuqdo mid la dardaarmaya sida xadiidka cirbaad ku xusan wuxuu rasuulku yihi waiyaakum wamuxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala war arrimaha lala soo dariyo ee diinta lagu soo dara iska ilaaliya wax kastoo diinta aan ka mid ahayn oo lagu soo daraa cidda kusoo dartay cidday doonaysaba ha noqoto niyadooda haba wanaagsanaato khayr doonba ha noqdaane magiciisu waa bidco xukumkiisuna waa dalaala waa lumitaan laga lumay wadadii